horta waa dhowahay caawa waxaan ku hayaa sheeke aada u wanaagsan oo ku saabsan qurbaha. Nin baa wuxuu ka yimi shaafiyow wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelahaas ka yimi, dabeedna baadiyihii buu yimidoo gabar buu u fadhiistay. Gabadhii baa la siiyey, waxaa lagu yidhi halkanaad ku aroosi, maya magaaladii aad taga buu yidhi, maya la yidhi baadiyahaad ku aroosi. Dabeedna caanaa la siiyey fara badan oo geela, gurina waa loo dhisay. Ninkii marka gobolku dhaco unba baqdaa caanihii baa la walaaqaya geele wuu baxaa. Dabeedna wuxuu tagaa maxaa geed meeshan dabada ka maraa oo reerkaba ka fogey, halkaasuu kusoo saxarooda. Wuxuu wataa kabo waaweyn oo ku qurmaha ah oo raadi, wuxuuna wataa oo kale tiishuga baalka layidhaa ama softe oo dee laskaga biyo saxarada. Dabeedna saxaradii sibu dul saaraa magaraas ay sheegtay softiga ama tiishugi uu ka yimi caruurtaa baratay marka halka yaa ku xaaray waraaqa cadde raadkiisii bay qaadaan marka sayda waraaqa cadde halkan uu ku xaaray ninkii oo waraaqa cadde la yidhaah waryaa naga kaxaysta haddaba softigu fudud yahay inaad aragtay mooye waraaqaha dabayshaa soo qaadi hukuku islaamiya waa xaadsanaya yay soo geli baahaliga waa saxarale warsadogiisa mooye ayaa lagaga celiyay qurbihiisii marka ninkii waxaa loo bixiya waraaqa cadde kaasi mid buu ahaa. Qurbaha lama kala xoog weyna, laba naagood baa islaayey. Markay labadii naagood islaayeen, mid baa ugu tagtay ilaa hagood baa lagu murmay. Ninkii naagta qabay baa soo galay iyadoo laba naagood dilaysa naagtiisii, isna ayar buu jalbaab soo qaatay. Soo hoogay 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 lamu dhinaca ka galay dagaalkii, muuna kala qabanin, labadiiba dhulku la dhacay, barnaanku u saaray deedna. Naag xoog weyn baa na laysay. Waa jaamac oo maxaa soo xidhay jalbaabi laba kale xoog weyna meeshu ka qaban lahaa. Haddaan kaaga warramo qoliyahan kanada iyagu islaam baa shaqa soo heshay. Deedna waxaa la yidhi foomkan buuxi, tu Ingiriiska ku yar dhaanta iyo ugeysi foomkii la buuxiyey. Goormaad diyaar tahay? De mar walba goormaad sidan tahay? Marka buuxi hadda foomka. Haddaba waxay ku aragtay kelmad sex meeshan, waa nin ama waa naag, midu waa inay ku qorto, laakiin wax kale u qaadato. Sadinaa waxa lagu weydiiyey oo miyaa laga boodi karin? Lagama boodi karo. Maxaynu samaynaa? De buuxi sadii sometimes le sometimes yaa shaqada layga eriyey. Haddii le mar walba way samaysaa le waa la eriyey. Gaalkii suuqas le uu ka tirtiray buu isaga u buuxiyey. arrinta kale ka yaab badan waxay tahay islaam baa moogtahay. Waxay timid Maraykanka, gurigii barambara ka gashay. Marka barambaradii bay eegtay gabar yaro dhashay bay tii naa kaalay wac bal consulka ama dowladdii hoose hayga buufiyaan anaa isku filla orod ka taga adigu iskuulka gabadhi yaray tagta iskuulka. Laakiin way la hadashay ninkii baa yimid wax buufinay. Sayti awey buu yidhi maxaa ilaahda aisha meesha dee wax laga sayti shalfis uu soo jiyey khaanadii barambara ka hortay. Marka buruf khalaasu gaalka dib u booy jesus sayti mor jesus yar mor jesus yar waxay u qaadatay uu barambarada ilaa what umu ku waashay gaalka mor yar marka wa billahi tawfiq marka la nusi mar ila insha allah tahay mudane aad baad u mahadsan tahay. Aniga electric ilkiiba soo daatay baasan u qoslahay. Marka adigoo ay ag fadhiyeen maxaad u maleyn marka dadka meel kale kaa daawanaya kaba daranba? Marka waxaan jeclahay inaan su-aasha u dambeysa barnaamijkeena aan ku soo xidhan inaan ku weydiino saas sheegtay fanka iyo suugaantii soomaalida dhaawac weyn baa galay. Marka adigu ka shaqsi ahaan heesihii hore ee hore hadda kooxihii hore ee soomaalida ee teed ka taageertaa kuwan dambase teed ka taageertaa horta? Horta arrintu waa sigrad anu jabuuti baan aada u taageeraa horta. Haddaan kaaga warramo jabuuti marka nin baa uu warramayaa jabuuti wariyayaashii hore ee jabuuti. Marka wuxuu leeyahay halkani waa radioga telefishinka iyo fogaanaarka jabuuti goorsheegtu waxay sheegi 7:01 kusoo dhawaada warkii shaw gool baa waxay soo weerartay magaalada Cali Sabiix inta meelaha ka tagtay Ethiopia iyo meelaha. Dadna wuxuu ku bilaabay libaax yaroo naag ah
ayaa habeenkii xalay tahaa soo weeraray magaalada cali sabiix markiiba waxa ugu gurmaday ciidamada jaandaaran maariiga kuwa loojineerka faransiiska ee saaxiibka nahay madaxweyne raaga waxaama bixi doonaa waddanka vaala bisha uud ee soo socota miyaa taqaanaa hadda intan madaxweyne roland reagan weeye may waa roland reagan oo berigaa jiray marka madaxweyne raagaa buu leeyahay waa faransiis waddanka vaala waa finland uudna waa ogos ama bisha sideeda marka siduu u yidhi baan kuu sheegay madaxweyne raaga waxaama bixi doonaa waddanka vaala bisha uud ee soo socota bal ku soo dhawaada dhankii heesaha sacaado allaaleh iyo cabdinuur marka say u heesaan miyaa taqaanaa iyagu warka doonideyo doonideyo taariikhdan doonayayo wageraya waaya waaya soo wareegoolo walqaalaya walwaaleeyo walwaaleeyo warmihii noolaga waa shaahido wey bal ku soo dhawaada barnaamijkii sbortiga marka waxaa jira koox boodka la odhan jiray iyo jaandaaranka way wada ciyaareen marka wuxuu yihi magaalada jabuuti garoonkeeda ciyaaraha waxaa ku wada ciyaaray jaandaaranka iyo kooxda jaandaaran maariga iyo weliba kooxda hadda kuu sheegay maxay jaandaaran maariga iyo boodka oo dekadda waxaa markiiba dhaliyay shaydaan ciid oo sitay nambarka neef gool siinawala agoon ayaa lagu feeray garoonka dhexdiisa kadib markuu afar goor u hiiliyey kooxda jaandaaranka dadweynihii ayaan weydiiyey war maxaa lagu feeray siinawala agoon imise goor in mindi lagu ay ahayd imise goor buu deen lagu khaldamay deedna halkaas ayay ku dhammaanaysaa maalin dhaweydna jabuuti waa laga badiyey tababarihii baa la weydiiyey kooxda see looga badiyey marka marmir loo agada way ficnaayle golhayaha gaabnaa dushun bay ka dhigeen maxaa la samayn oo middeer oo dhexdhexaada miyaa la waayey haye xamar baynu tegaynaa marka wadaad baa wuxuu soo fadhiistay mimbarkii wuxuu yihi waxaan macnaynayaa qur-aan markaasu wuxuu leeyahay bismi illahi araxmaani raxiim bismi illahi ilaahi waay allahi isagii le waay alraxmaani isagii leha alraxiim isagii le waay idaa waaqicat waaqica dhacda miray dhacda waa dhucoysaay de accentki unbaa kala duwana waa sax halaga raali ahaado haddii loo arkay in diinta lagu yargafayo kuma gafaye sheekh ree jabuuti isagana la weydiiyo le sheekhow horta banka carafaintee leegya dee dabadii aabbaha ka weyn bu horta ma garatay taana nimanka la yidhaahdo maxaa kelilka sharaab siday u macnayaan asamagu samagaas yaciishu wuxuu ku yaciish filma amaaga dhexdiisa oo bilbaxri baxarka ahaaday bal khayrkaaday walba sheekho maxaad macnaysa albakheel cadowullaahi walow kaana caaliman albakheelku bakheelku cadowullaahi cadoweeye walow kaana caaliman nabigii bay dhihi deedna nabigii wuxuu yidhi meesha ay ka yidhahdaan reer waqooyi dee nabigii weeye reer waqooyigii baynu gelaynaa marka ama somalilan wuxuu yidhi nin eelaay ah uu ka yimid bay dhabo iyo waxaa iswaraystay nin reer waqooyi markaasu wuxuu yihi waaniye bal xageed ka timido bal ii warano dee anugu aan ku warrama bal adigu ii war kenya ku socda aniga baydhagaan ka kooy waxaa ku socdaa walaashay oo degan maxaa yidhahda nairobi caynkaa weeye caynkaa weeye wuxuu yidhahdaba markii dambe yuhi daanigan cabdi cabdillaahi baa la yidhahdaa waxaa ku socdaa xaggaa iyo kenya markaasuu yihi qoyinkaa waaye qoyinkaa waaye su-aan waxaad leedahay se ada cayn ma lahayno adna qoyin waaye accentki ubaa kala duwana ma ogtahay marka caawa waxaan rajaynayaa intan inaan ku ekayno waa tahay way nagu filan tahay aad ayaad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga daawadayaal halkani waa caweys youtube oo idin kaga imanahay si toosa magaalada jigjiga ee caasimada ogaadeeniya oon caawa waraysi kula yeelanaynay cabdirasaaq maxamuud sheekh cabdi oo ku magac dheer gufays magaalada jigjiga horta waa magaalo qurux badan way weynaatay laakiin siday u hadlaan baan aada uga helay waxa weeyaan jigjiga telefon buu dirayaa waxaa kuuri waxaa kuuri heedhe heedhe waxaa kuuri soo maaha war heedhe maxaad ugu celcelinaysaa hadalka heedhe heedhe soo maaha dee waxa weeyaan maxaa ilahda meesha su-aal baabaan ku weydiiya soo maaha waa maxay iyo heedhe heedhadani marka jigsiga waxaa leeyahay mar heedhe heedhadan iska daaya iyo soo maahada labadaa iska daaya aad baynu isu wareysan doonaa way ku maqlaan herjigina dardaarankaaga way dhegaysan doonaan wayna anfici doontaa insha allah daawadayaal idil ahaantiin
halkan waa caweyska bulshada oo si toos ah kaga imanaya magaalada Jigjiga caasimadda Ogaadeniya. Waxaan caawa barnaamijka marti noogu ahaa mudane Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Gufays oo aada u wada taqaanaan si aada dhanka barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shaafi Duleer. Dhanka kaamerada waxaa iga caawiyay saaxiibka Ibraahim Atooshe intaan barnaamijka ku